sd isr kedero esddaimk isar abt daken waan ku jiraa a cabdi qani walaal lifkaan ku jiraa ngasalaamu calaykum wraxmatullaahi wabarakaatu soo dhowaada dhowaantiinba meelaad joogtaanba barnaamijka intaanan bilaabin waxaan heestaa u saarayaa gacalisadayda hodan maxamed cawaale oan aad u jecelahay horta ma lay maqlaa miyaa lay maqlaa haddii lay maqlo haha lay soo qoro miyaa lay maqlaa ma lay maqlaa haa haddii aadmaqashaan walaalayaal aad iyo aad baan dhammaantiinba idiin salaamayaa nimco samsam mariina waan dhowahay waan dhowahay walaal qaali waan ku salaamay waan dhowahay waan dhowahay miyaa lay maqlaa haa si wacan ma lay maqlaa maa shaa allah hoodo qalanjo shiina maxamed si wacan ma lay maqlaa a mariina waad mahadsan tihiin e a caawo uma soo gelin inaan sidii hore u hadlo waxa aan doonayay inaan u mahad celiyo dhammaan taageerayaashaydii qiimaha iyo kaayaha lahaa meel kastay dunida ka joogaanba dadkii ii damqaday dhaxan baa jirtay dunintii baa yaro jeedadhay baaauu suldaan cabdiqaadir soo dhawaadawalaal soo dhowaada walaalayaal sidaaad ii jeceshihiin sidaad iigu damqateen sida aad uga xumaateen xadhigaygii e, dadkii taageerayaashaydii iyo ummadda jamhuuriyadda somaalilan meel ay joogtaba inaan u mahad noqo ayaan caawa xilligan u soo galay maadaamo inbadanaan in badan aan ka xidhnaa in badanna inaanisarag iminka muddo laba bilooda intaanan barnaamijka gudagelin waxaan rabaa inaan ka hadlo inaan ooridaydii in, oon jecelahay hoodo aan heestaa u saaro maadaama aanu kala fognahay oona la kala fogeeyey intaesilhibaan naiiruray cabdulaahi soo dhawaan walaalayaal isiino sheergaleeya si ay igu jaado dhhammaan taagarayaashayyanshiiro kabadheere soo dhawow cabdirasaaq muusegaas

ankayro aykumaagheestaa xaaskaygaan u tala galay hoodana waa la ydhaa adduunkaanuun u jecelahaya

يوسف حسن آدم أبو سكفر. سوورد. واي عبد الله جور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين بوسلامتين ملذ شوكتان با intaana gudagelin waxaan usoo galay caawa fideoga e waxaan halkan aan horta ka salaamayaa dhammaan taageerayaashaydii meel ay joogaanba ii damqaday ii xanuunsaday ka xumaaday runtii ololaha ka waday baraha bulshada meel walbana ka dhaadhiciyey runtii ay taageeray ayaan si gaara uga mahad celinayaa meelay joogaanba oo rag iyo dumarbaleh runtiiasiyaad way jiraan oo aad u dadaalayay oo caanka ah social midiyaha sida elyaas egsborco oo igu qaaliya runtii elyaas egs borco oo nin qaaliyah eyaqaan runtii walaaltinimada saaxiibtinimada iyo wada dhalashada intaba idris dabshid ciise inanka leydhaa wuu iga dambeeyey isaguna runtii aad buu u dadaalay filsan axmed allaahumasalli acalam iyo dhammaan taageerayaashaydii meel ay joogaanba ee ka damqaday xadhigaygii aada iyo aada uga xumaaday e, waan u hambalyeynayaa waan boogaadinayaa e, sida qiimaha leh eeay runtii igu halgameen igu damqadeen haddaan intaa ka gudbo waxaan si gaara aan salaan ugu dirayaa kal iyo laaba oorideyda oan aada u jecelahay hoodo maxamed cawaale e waan ku jecelahay xabiibti waana ku salaamayaa kal iya laab baan kuleeyahay meelad joogtaba iyo walaaladay iyo ehelkayga meel ay joogaanba e hodan xuseen waad mahadsan tahay walaal e waxaan rabaa inaan waxoogaha ka yara taabto xadrhiggaygii ucaad wax badan maahayn laba bilood bawaxay ahayd baan u malaynayaa todobiiyo kontan habeen bay ahayd wax sidaa usii weyn maahayn xarigaygii inaan waxoogaa ka yara taabto ayaan runtii caawa usoo galay kadibna aan dhowr qodoboo kala raaciyo daba casar isna aan waxoogaa ka hadlo allaahuma salli calaa maxamed haddii aan ku bilaabo xarigaygii sidaad wada ogsoon tihiinba ummadda jamhuuriyadda somalilan meen ay joogtaba anigu waxaanahay nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel Uh, nin mar walba runtii difaaci jiray qaranka ee uh, nin wadankan laxejecla ka leh uh, ee runtii tacab badani ka galay abtigay ku waayey aabbahay ku waayey e uh, aadhayaldhalyel runtii qaranka jamhuuriyadda somalilan haybadiisa iyo sharaftiisa aan meel kaga dhacayn dhammaantiinba waad ogsoon tihiin ee uh, waxyaabaha aan sameeyeyna waxay iga ahayd unsaxitaan inaan saxo wixii qalada sixitaankii wuxuu ila maray runtii khasaaro aad iyo aada u laxaad leh haddii markaa aan dul istaago fideoga sababta aan u duubay runtii maxkabadda waaxda ibraahim kood buur kiis madanayaa naga galay dabeedna warqad bay ii qorayeen anigu sideed sannaan waddanka ka maqnaa maan garanayn sharciga maxkamadaha waxaa la qaado iyo waxaan la qaadan midna maan garanayn kadib haddii aan sii gudogalo laba wiil iyo gabadh baa meesha xafiiska joogay warqaddii markay ii dhammeeyeen lacag bay weydiiyeen aanan garanayn waxay tahay lacagtaa laygama qancin oo layma faah-faahin lacagta laygama qancin oo layma faahfaahin aqoonna uma lahayn muwaadin baanahay xaq baanu lahaa in layga qanciyo layga faahfaahiyo juwan en... baan weydiiyey juwankii waa lay diiday juwan chouan... ayaan weydiiyey waa juwan ii jaraan ku idhi juwankii waa ki... lay diiday labadii inan way baxeen inantii baa meeshii ku soo hadhay qasnada dowladda maku dhacaysaa baan idhi maya bay tidhi maxaan <muchan> lacagta ku bixiyaa markaan idhina waxay tidhi ina xaaja cali soo weydiy sababta igu kaliftay inaan fideoga duubo anigu muwaadin baanahay maadaamo aan aqoonu lahaynna waxaan u qaatay lacagtan inay sifa qaldan ay tahay maadaamoo inantiibaay ii caddaysay fideogaasi wax ceebaala mu lahayn inanta ma aflagaadeyn ma caayin iyadoo qaawan fideokama duubin xafiiskeedii bay fadhiday sharaf bay lahayd iminkana sharaf bay agtayda ka leedayo ixtiraam sababtan videoga ku duubay sidaasay ahayd runtii videogaasi saamayn buu igu yeeshay aroos baan ahaa toddobo cisho ah anigoo aroosah ayaa laysoo xidhay oo ma calfan anoon toddobo bixin xaaskaygai iyadoo aada uga xunbay waddanka ka tagtay noloshayda habeenkii aan ku lahaa ayaa layga baabiiyey oo layga burburiyey khasaaro badan baa isoo gaadhay lacag ilaa siddeed kun oo doollara oo aan xafladaydii iyo arooskayga iyo farxaddaydii ugu talagalay wayiga khasaartay ooridaydii oon jecel ahay oo y jecel ismaanaan calfan dalka dibaddiisay iiga timid layguma tixgelin layguma ixtiraamin wax dembiya ma gelin intaasaa fiidowga ku qornaa oo weliba inantu ay caddaysay inay lacagta ay weydiinaysaa aanay sharci ahayn ee loogu tala galay kaaliyaasha markii laaluushku ku batay taa haddii loo tix raacana iyaga ayaa ku xidhmayey shan cisho ang hoteelkaygii ku jira ayaa askar laysoo kaxeeyey waxba layma weydiin waa laysoo qabtay qoryaha hareeraha lagaga qabtay askartii waan ixtiraamay gaadhigaygaan ku soo qaaday anigu askarta waan jeclaa mar walba saldhigii baa lay keenay waa lay xareeyey waxba layma weydiin markii lae xareeyey ee aan shan cisho ku xidhnaa ee aan yaabanahay een isleeyahay dembiganaad gashay wax maad dilin wax maad kufsan wax maad dhicin dalkaaga waad jeceshahay maxay tahay waxaa ii yimid taliyihii saldhigaa ibraahim koodbur haystay genay inantii fiidoogaan ka duubay guddoomiyihii maxkamada waaxda ibraahim koodbur iyo kaaliyaashii oo wada socda waxay igu yidhaahdeen maadaama waad aroos tahay welibana aynu dad seedii aa noqonnay Inna, chibbixi, ba waha, waha iglewina, e arrinkaagii waanu dhammaynaynaa abollo jibixi fideo labaad duub raalligelina lacag laba boqoloo doollarna waan bixiye oo xaalmarin iyo iskugu jira ma taqaanaa raalligelin aniga waxa wax walba igala weynaa taydka yarae gaaban ee ay xaaskaygu haysatay inaanan ka burburin farxaddayduna aanay naga burburin waad dareemi kartaa qof aroosa oo farxad ku jira oo habeenkii uu adduunyada ku lahaa runtii laga dhex galay waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay iyo murugada iyo dhibta ay leedahay wax walba waxaan u samaynayay arooskaas inaanu iga burburin ooanu wakhtigu iga dhicin khasaaranaanu isoo gaadin waan ka ogolaaday inantii madaxaan ka dhukaday lacag laba boqoloo doollar aan bixiyay boqol doollar way ku qadeeyeen boqolka doolarna taliyaha iga qaaday weliba xafiiskiisuu igaga qaaday lixdan doolar wuxuu igu yihi waa qaad soddon doolarna waa shidaal sagaashan doolar bay ahayd tobankana anaa ugu daray weliba taliyaha salhiga ibraahimkood buur wuxuu haa nin ciise muuse inantuna ciise muuse ahayd gabadhan qabaana waa ciise muuse dad xididaanu ahayn sidii xididyeeli jiray iyo gacal ee la ysku ixtiraami jiray baanu ixtiraamay waxaanan ka filayay dadaan seedi u ahay inay xurmo iyo sharaf iyo ixtiraam ay ugu leeyihiin labadii boqolmaan bixiyey waxaa laygu yidhi waa lagu sii daynayaa fideyogii raaligelinta adduub xafiiska taliyaha hortiisa ayaan fideyogaa ku duubay makhraataad ka tihiin waxaanan idiin sheegay in laysii daayey oo arrinkii dhammaaday ayaan fideyogii ku duubay anoo xidhan intii markay iga duubteen khiyaamo iyo afduub baa dhacday meeshaadii gal baa laygu yidhi xaaskaygii way igu dul wareegaysay way ii baahnayd tigir bay soo goostay dalka dibaddiisa ka timid aroos baanu ahayn habeenka ayaanan qaadi karayn inaannu kala maqnaano haddii aan soo ururiyo isla habeenkii baa kiis layga qoray aroornimadiina maxkamaddaa lay keenay waxaana laygu yidhi waa lagu soo daynayaa warqadii warankaa lagugu soo daynaya inaan is-difaaco inaan loo yar qabsado midnaba uguma talagelina sii deyn bay ahayd dabeetana halkan sii deyn ka filayeyba dacwad baa laygu oogay makhraatiyan jirin baa meeshii la keenay janan oogo iyo waxay noqotay maxkamadihii qaranka jamhuuriyadda somalilan dabeetana xukun baa laygu riday ninka xukumayey wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka ina dalmar baa laydhaaha waxaan ku idhi jeel rag ayaa loo sameeyey laakiin waan ka xuma aan ku idhi aroos baa nahay ii tixgeli arooska xaaskaygu dibadda iiga timid aroos baanu nahay habeenkii aana dunyada ku lahaa weeye ooridayduna intaama qaadi karto ii tixgeli kiiska dibi igu dhig damiin baan ku baxaya arooskaygu markuu dhammaadana kiiskii hala furo intaad doontaan ugu xukuma ali guddoomiyihii gobolku wuxuu igu yidhi mar labaad soo noqo dheh runtii waxyaabaha aan kala kulmay intii aan xidhnaa ma sheegsheegi karo nin ragii waxaa la yidhi nin weyni siduu wax u og yahay uma sheego ma sheegsheegi karo xaaskayga aabbaheed wuxuu ku dhintay dagaalkii fakashta oo lagu dilay waa dhal mujaahid aniguna dhal mujaahid baan ahay dalka iyo dadkaba qaranka jamhuuriyadda somalilan taca badan baa naga galay inna lagu ixtiraamay aha inna laguma ixtiraamin awooddoodii iyo shaadhkoodii bay isticmaaleen kiiskii bay aniga dushaygaga soo rogeen habeen iyo maalinba silsilad baa laygu jiidayey xaalad aada u xun baan dareemay runtii waxaana waxa ygala weyna arooskaa iyo farxaddaa layga burburiyey haddii aan soo duuduubo waxyaabaaan isweydiinayo waxaa ka mid ah abtigaa jananoogo axmed yaasiin magacanan sigto abtigay baa lahaa axmed yaasiin aawjaamac saban jananoogo ayaa magacanan sito lahaa laba kun oo qof oo jamhuuriyadda somaalilan oo madheero ku xidan wakhtigii afweyne ayuu naftiisa si ayu u biimeeyey axmed yaasiin awjaamac sabanjananoogo si ay xorriyad iyo cadaalad u helaan markii uu jeelka ka jabiyeyna halkii baa lagu toogtay dhimashadiisii xalaal bay ahayd oo laba kun oo qof oo jamhuuriyadda somaalilan buu naftiisii u biimeeyey waxa uu u dhimanayay waxay ahayd in ay shacabkaa somaalilan ee la dulmay ay xorriyad helaan cadaalad helaan su-aashaan isweydiiyey baa waxay ahayd abtigaa wuxuu u dhintay inay shacab somalilani ay xorriyad helaan oo uu naftiisii u biimiyey maantana adigu cadaalad darro korobtian afduub cagajuglayn bahdilaad iyo musuqmaasuqbaad u xidhantah waxyaabihiiisku kay qaban waayay bay noqotay hase ahaatee somalilan waan jecelahay shakhsiyaadkaasina shaksiyaad xun bay ahaayeen oo loo nuci maayo qaranka jamhuuriyadda somalilan ninka raggaana wax walba way soo maraan keliya waxa aan aad uga xumaaon arooskaa igay iga baabiiyeen taasina waxba maaha xaaladda somalilan waxay noqotay inaad waxdisho in lagu dilo inaad noloshaada xabsi ku dhammaysato iyo inaad iskaga haajirto siddeed iyo toban dhalinyara ayaanu ku saarnayn isla habeennimadii habeennimadii ifdin baa lay geeyey saddex saldhig baa layskega key wareejiyey askartaoo dhan waa lay sheegay waxaa layga dhigay maadhar baa layga dhigay ninwantira baa layga dhigay askarta waa laygu balaminayay saxarada iyo kaadida waa lay diiday habeenkii ay xaaskaygu dhoofaysay iyadoo ka xum waxaa dhacay oo ka murugaysan oo aada uga xun anigana afartii habeennimo ma dheera ayaa lay qaaday xaaskayga oon jecel ahay waa lee oggolaan waaye inaan arko iyo inay aragto iyadoo somalilan jecel oo aabbaheed ku weyday iyo anigoo somalilan jecel oo aabtigiyo aabihiiba ku waayay waxaa nugu dhacday askartii aannu jecleen xitaa inayna ixtiraami waayeen saxaaradii iyo kaadidiimin loo diiday wax kastaaba way dhacaan adduunka waxay ii ahayd kooras bay ii ahayd inaan nolol kala barto inaan wax badan fahmo inaan xaaladda somalilan gudaha u dhaadhaco wixii dhacayba way dhaceen kama xumi nin dalkiisii ku xidhnaa baan ahay nin dadkiisii xidheen baan ahay waxaa la yidhi ninkii weynbaa walaal og ninkii weyn baa waraaba cunaa e dadka runtii u xumeeyey waa shaqhsiyaad intai jecel baa badan intai taageersan baa badan inta ii og baa badan waxaan qaranka jamhuuriyadda somalilan u qabo aniguna ma yihi nin waxyaabaha dalkiisa ku nacaya oo dalka tacabbaa ayaa naga galay naf iyo maalba waa noo hurnay inaanu saxano iyo inaanu no, isu ina dul qaadano wixii nugu dhacaba wa waa waajibna saaran raggii u dhimanayay ee naftooda ye, u horeeyaba dhalinyarna la mida bay ahaayaen asanam dee kamay fikirayn ceeb baa ku raacaysa iyo waad dhimanaysaay waxay u dhimanayeen waxay ahayd inay dalkooda iyo dadkooga difaacaan anigana haddaan jinan ooga ahay wax kastoo igu dhacaba waa nugu dul qaadanayaa qarankayga jamhuuriyadda somaalilan haddii aan intaa intaa kaga gudbo waxba u sii dhaadhici maayo waxii dhacay nin weynina siduu waxuu ogyahay waxba uma sheego waan ka gudbayaa waxaan doonaya inaan idiin iftiimiyo xadhiggaygii inuu dulmi ahaa iyo caddaalad darro shakhsiyaadna ay igu sameeyeen alxamdulilah caawana aan xorriyaddaydii haysto dadkii ii damqaday ee ii xanuunsadayna waan kumahad wan waan u hambalyeynayaa haddii aan intaa kaga baxo waxaan doonayaa inaan ka hadla ninka dabacasar layidha ninka daba casar la yidhaahdaa waad wada taqaanaa cid welibana waa og tahay waxyaabaha uu ku hadli jiray afar iyo labaatanka saacadood waxyaabahan aada uga damqaday bay ka mid tahay runtii xaqiiqatan ninka daba casar la yidhaahdaa habeen iyo maalinba wuxuu caayayey qaranka jamhuuriyadda somalilan esnm buu caayayey madaxduu caayayey shacabkuu caadayey qabiilka reer sheekh isaxaaq buu caayayey ninkii yidhi buu ahaa sahra halgan waxay dhistay kilaab hablaha reer hargeysa lagu kireeyo ninkii yidhi buu ahaa wayuhud waxyaabu uadlytubku jiraan waxyaabaha imika iga dhaadhici leh ee aan la yaabanahay dadkii reer hargeysa iyo dadkii reer somalilan ma damiirkii iyo ficilkii baa dhintay ma waxay kala garan laayeen nacabkii iyo nasteexii ma shisheeyihii iyo sukeeyihiibaa iskaga dhex qaldan ma ka caayaya iyo ka dilaya iyo k maxaa kudhaaye u damqanaya ayaa iskaga kala jira mise dadkii asalka ahaa ee ficilka lahaa ee damiirka lahaa baa ka dhammaaday somaalilan waxyaabahan ilaa iminka anoo xidhan aan isweydiinaye hargeysaa lagu soo dhaweeyey erbootkaa lagu soo dhaweeyey rag madaxabaa oo erbort ka shaqeeyaa sawirre la gelayay shacabkii somalilan baa daba yaacayay nin waalan oo bilaa dhaqana oo bilaa akhlaaqa oo aan damiir lahayn oo khaatumo seega oo isagoo da'daa taagan wax isku galmooda iyo wax isfuula iyo wax aan dee islaamnimada iyo soomaalinimada yacni aan dhaqankeed ahayn habeen iyo maalin bablig la taagan sharaftooda iyo dadnimadoodii miyaanay u damqanay huteel baa loo kireeyey afar kun oo qof baa ka soo qayb galay oo su'aalo weydiinayey ma madaxweynea ma siyaasibaa ma aqoonyahanbaa ma sheekhbaa muxuu <muchuye> yahay dabacasar miyaan la aqoon miyaanu ahayn odaygii khaatumo seegga ahaa ee bilaa dhaqankaah e een xidid e iyo xigaal e iyo sukeeye iyo dadnimo e iyo diin wax allo wax damiiroo celinaya aanu jirin ee dabadaa layska fuulaa e iyo siliid macasaraa lays marsadaa iyo e ree hebel waa caynkan iyo kan e waa sidan cayda xitaa uu ku caytamo soomaalidu dhaqan iyo hiddo uma leh dadka asalka ee dhaqanka ee soomaalnimada islaamka xitaasidaa umaaya miyaanu kii ahayn kiibaa inta la soo dhawaystay meel walba la mariyey inna caayiya iyo ceebteenna iyo xumaheenna ku isdareexayay hoteel loo kireeyey ayaa markii dambana bal waxaan la yaabanahay xitaa miyaan dawladi jirin miyaan boolis jirin waxyaabaaan la yaabanahay ayaa markii la arkay ayuu somaalilan dhexdeeda ka lahaa soomaaliya ha noolaato msoomaali weyn shanta soomaaliyeed soomaali maxaad leedihiin xitaa somalilan wuu ixtiraami waayay waxyaabaha runtii aad iyo aad looga yaabo ayay ka mid tahay ninkii markuu ku fidayna askar baa loo diray waa lasoo qabtay isagoon waxba loo geysan buu balastar isku xirxidhay si uu inoo ceebeeyo And... markii dambena waa la sii daayey laba arrimood baan isweydiiyey oo reer somalilan anba ree hargeysa amba madaxda somalilan ma waxay noqdeen ninkeed cuna geesigeed qala ilaan waa kuwan dadkii caayiyee aflagaadaynayeyba xidhi waayey ee dalka ka joojin waayey ee u fasaxay in wax walba sameeye eh mise dadkii asalka ahaa baan jirin oo dadkani madaxda ah amba somalilan joogaa maba ahaba dadkii wadanka lahaa maba ahaba eh waa dad malaha dee wejigii ee reer somaalilan aba mataqaanaa ee qabiiladii uun sheeganayo oo yacnii aan dee ahaynba dad waddanka iyo dalka iyo dadka laxejeclo kale anoo janan oogu oo la yaqaano bir baa laygu soo furfuri kari waayey silsilad baa habeen iyo maalin laygu jiidaya wax dembiyo aanoo samayn weliba waa lay bahdilaye ninkii habeen iyo maalin lacaayina intuu soo galu wax walba sameeyey ba haddana diyaaradda la saaro tigirkii laga bixiyey hawkan imbosible sidee bay isku qabanaysaa ma dadkan aan ahayn dadkii wadanka lahaa oo dadka waddanka jecel ee muwaadiniinta ah aasaya oo baabiinaya shisheeyahana soo dhaweynaya mise waa la sixray su-aalaha in la ysweydiiyaa habboon xaqiiqatan waxyaabaha dhallinyarta wadanka jecel ee dalka jecel qalbiga ka dilaya ee tahriibka ugu wacan waa dadkaa shisheeya kalkaalka ah qofka muwaadinka ee waddankiisa jecel birimiyaa la siiyaa waa la taageeraa waa la garab istaagaa aqoontaa laga caawiyaa wixii loo qaban karayaa loo qabtaa waa loo mahadnaqaa somalilan ninka difaacaya ee dalkiisa jecel madaxaa lagaga istaagaa waa la aasaa xiniyahaa laga saaraa waa la bahdilaa ciil baa lagu dila jeelasha waxaa ku jira raggii waddankan u soo halgamay oo markay ciilkii adkaysan waayeen dilal geystay ayaa maanta jeelashii ku jira walaalayaal waa runtii waxyaaba aad looga xumaado qofkii muwaadinkaah markuu arko shisheeyihii oo la koolkoolinayo anugu maalintii aan somalilan imid malaha in yaroo tirsanba ayaa ii hambalyaysay daba casar iyo rag aan la garanay waxay yihiin ooma habeen iyo maalin inacaayayana roog cas baa loo dhigaya waa loo kacaya waa la daba yaacayaa waxyaabaha niyad jebinaya muwaadiniinta qaranka jamhuuriyadda somalilanee dalkooga jecel bay ka mid tahay haddii aan intaa kaga gudbo ku dheeraan maayo hees baa waxay tidhaahdaa dadka ugu idheerbaa dadka uga ayaan daran waxaan lala arkaynbaa keligoodu muuqda dhalinyar badan suxufiyiin badan runtii xaqiiqatan oo wadanka jecla waxaa waddanka nacsiiyey waa kuwa shisheeya kalkaalka ah ee muwaadiniinta dalka jecelna aasaya dadka shisheeyaheena caayeenna aflagaadeynayana soo dhaweynaya waxaa ka mid ah allaahuma salli calaa maxamed filsan axmed baa ka mid ah suxufiyiin badan baa ka mid ah anigaa ka mid ah oo la yaabi jiray oo odhan jiray markui qofku dalku noco ee uu iskaga taga ka tahriiba amba meela kala tago anaa is odhan jiray qofkani muxuu yahay miyaa la iibsaday miyaa la gatay lama gadan lamana iibsane waxa loo waxa la tusay nacay baa la tusay laakiin anigu jananooga ahaan dalkayga ku nici maayo shaqhsiyaadaan ogahay oo calooshooda u shaqaystayaalah oo damiirlaawayaalah oo xaaraan ku naaxa oon aan dalkooda jeclayn oon dadkooga jeclayn oo asal ab iyo isir meel ay ka soo jeedaan aan la geranayn oo waxay ku tuntaan waxay khamri ku cabbaan iyo waxa ay maalintaa caloosha ku ridaan uunu hankoogu yahay anigu dalkayga unici maayo soomaalilan waan jeclaa waan jeclaa waannan jeclaan doonaa abid hawshaydina halkii baan kasii wadayaa laakiin sidii hore aad igu taqaaneen u hadli maayo waxaana waxaan noqday nin mas-uula waxaan noqday nin reeryeeshay mustaqbalbaa sugaya xadigaasi labadaa bileedaan xibhnaa saamayntai ugu yeeshay runtii xaqiiqatan maskax ahaan dhaqaale ahaan jir ahaan farxad ahaan nolosheedii wuu bedelay sidii horen u hadli jiray u hadli maayo haddaan wax idinla wadaagayana wax macquulaaan idinla wadaagaya walaalayaal aad iyo aad baad u mahadsan tihiin runtii nin hadlay waxaa la yidhi nin hadlay ma wada odhan nin in yar yidhina kama wada tegin hadallahan ma buuxsho hadalkuna wuxuu ku qurux badan yahay inta yare ee la fahmaya qiimaha leh somalilan waxay u baahan tahay in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo dadka shisheeya kalkaalka calooshooda shaqaystayaashaah taasina inageena sugaysaa ah haddii intaa aan ka baxo aan kaga baxo qodobadaa walaalayaal allaahuma salli calaa sayidinaa maxamed waxaan halkan uga mahad celinayaa sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd <laughs> doorashadii quruxda badneyd ee qaranka jamhuuriyadda somalilan ka dhacday oo runtii adduun weynuhu uu ka yaabay afrika geeska afrika iyo caalamka oo dhan uu ka yaabay dal yar oo curdina ooan ictiraaf haysan oo dhaqaalo ku filan haysan oo isagu doorashadiisii qabsaday oo saddexdii madaxweyne ee xilka iska bedelay ay goobtii wada joogaan iyagoo badqaba iyagoo sharaf leh ay xilka isku wada wareejiyeen runtii arrintaasi indhihii caalamka ayay soo jiidatay waana wax lagu faano waxaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda jamhuuriyadda somaalilan axmed maxamed maxamuud siiraanyo oo kasoo shaqeeyay runtii inay doorashadaa quruxda badan ay dalka ka dhacdo daahir riyaala kaahin ilaahay raalli ah ka ahaado oo isaguna hirgeliyey dimuqraadiyadii iyo doorashooyinkii one man one fortka ahaa somalilan geeska afrika iyo afrika nasiibka oo helay allaahuma salli calaa maxamed allah u naxariisto maxamed xaaji ibrain cigaal oo isaguna boorsinka u taagay qaranka jamhuuriyadda somalilan waxaa kaloona halkan iyagana hambalyo uga dirayaa cabdiraxmaan ciro oo isaguna runtii qeyb libaaxla ka qaatay inuu tanaasulay faysal cali waraabe oo runtii nin muwaadina ah oo mar walba ka horumariya dantiisa danta qaranka waxaan halkan uu mahad celinayaa dhammaan beelaha somalilan meel ay joogaanba waxaan tale u soo jeedinayaa xukuumada cusub musebiixi cabdi nin xilqaada eed qaad baa laydhi qofkuna hadii uu xil qaado runtii mas-uuliyad culus baa fuulaya waxaan ilaahay uga rajeynayaa in ilaahay uu fududeeyo waxaan ilaahay u rajaynayaa inuu noqdo madaxweynihii qulubta ummadda jamhuuriyadda somalilan isku furi lahaa isku soo jeedi lah waxaan ilaahay uga rajeynayaa inuu noqdo madaxweyne cadaalad iyo sinaan ka shaqeeya waxaan ilaahay uga rajeynayaa inuu noqdo madaxweyne waxa inaga dhex guuxaya inaga daweeya oo boogihii dhagay ee madaxweynaha muse biixi cabdi waxaan siinayaa tala yaroo kooban oo runtii muhiim ah oo u baahan in wax laga qabto waxaan leeyahay mudane madaxweyne dalka adiga ayaa madaxweyne ka ah aakhiriya adduunyana xisaabbaa ku sugaysa ilaahay ha kuu fududeeyo madaxweyne haddii aad rabto in xukuumadaadu ay hana qaato waxaad hoosu eegtaa dadka jeelasha ku jira iyo xabsiyada ku jira xabsiyada qol walba waa afar mitir afartaa mitir waxaa lagu xaraynayaa konton qof sideetan qof oo dhalinyaro badan waa dareemi kartaa caafimaad ahaan iyo nolol ahaan iyo mataqaanaa nadaafad ahaanba xaalada ay la kulmayaan oon suuli ahayn jeelashoo kale jeelka weyn aad buu wanaagsan yahay nadaafad ahaan iyo mataqaanaa hurdada dhinac walba mudana madaxweyne waxaan ku leeyahay caddaaladda hoosuu eeg jeelasha iyo xabsiyadana hoosuu eeg